Guddiga isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta waxa maalintii saddexaad ay wadeen diiwaangelinta murashixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo maanta ay tahay maalintii horey loo asteeyeen guud ahaanba lagu soo gabangabeeyo diiwaangelinta murashixiinta, maadaama waqtigii horey loogu suntay ay tahay islamarkaana ah 8-10 bishan oo la qorsheeyey in diiwaangelinta murashixiintu ay socoto. Si 15-ka bishan ay u qabsoonto doorashada ka horna loo sameeyo hadaljeedinta murashixiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Murashixiinta maanta isdiiwaan geliyay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dane oo tagay xarunta diiwaangelinta murashixiinta islamarkaana qaatay shahaadadiisa caddeynaysa inuu ka qayb galayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 15-ka May. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana Duqey Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale isdiiwaan geliyay islamarkaana guddigu ay guddoonsiiyeen shahaadada murashaxnimo. Xildhibaan Sakriye oo asna baarlamaankii 10-aad ka tirsanaa sidoo kalena tartamay doorashadii 2017-kii ayaa ka mid ah murashaxiinta maanta marka la qaatay shahaadada murashaxnimo, islamarkaana ka mid noqday tiro murashaxiina oo maanta guddigu ay diiwaan geliyeen, kuwaas oo si rasmi ah uga mid noqonaya howlaha doorashada iyo ka qaybgalka fadhiga loo madlan yahay in baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne uu ku doorto 15-ka May. Waxaana la filayaa in guddigu si rasmi ah ugu dhawaaqo in guud ahaanba ay soo gabangabeeyeen diiwaangelinta maadaama ay jiraan culaysyo badan iyo sidoo kale cadaadis ka imaanaya dhinacyada beesha caalamka oo ku aadan in laga dhabeeyo jadwalka horey loo soo saaray. Arrin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.